haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawaliyaal kusoo dhawaada calaamisida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sara gombeel ka furo daawararkii ugu dambeeyey ahlu sunna wal jamaaca oo si cad u diiday doorashada ka socda galmudug islamarkaasina ku dhawaaqday mid kale inay qabto doonaan sida madaxweyne xaaf islamarkaasina waraaqad soo saartay si kastaba ha ahaatee waxay ii sheegtay dowladda federaalka soomaaliya inay wax waliba afdoogtay laakiin iminka wixii ka dambeeyay ahlu sunna wal jamaaca maamul gooni ayay noqonaysaa xaaladda dhuusa mareeb ayaa aada u kacsan xilli la isdhahay sheekadu waa gabagabo islamarkaasina si dardar leh u wada nabad iyo nolol ina halkaasi madaxweynaha jeebka ay ku wataan ee master qoorqoore halkaasi kursiga ku fadhiisiyaan islamarkaasina lagu kala dareero baahi kasta iyo cabasho kasta oo timaadana ay gaashaanka u daruurana haddaba ahlu sunna wal jamaaca ayaa tiri annagana doorasho kale ayaa qabsanayna madaxa xukuumadda galmudug sheikh maxamed shaakir oo qoraal soo saaray ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku eedeeyey inay afduubtay doorashada galmudug gebi ahaanba islamarkaasina maanta wixii ka dambeeyay aysan aqoonsanayn waxa halkaas ka socdo warqad ka soo baxday xafiiska sheikh shaakir ayaa lagu sheegay inay dowladda soomaaliya afduubtay soo xulista xildhibaanada 69 xildhibaan oo la rabay inay soo xulaan odayaasha dhaqanka sidoo kalena ay afduubtay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaasina master gacal oo ahaa u dhowaa ra-iisul wasaare khayr qaraabo la ahaa islamarkaasina kursigii baarlamaanka lagu fadhiisiyey wararka ka soo baxaya sheikh shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laguna amray in la magacaabo guddoomiye u afduubo dowladda federaalka soomaaliya galmudug iyadoo guddiga sharciga ahaa uusan u dhimayn ayaa layidhi uusan dhammayn si kastaba ha ahaatee sheikh shaakir ayaa sheegay inaysan qeyb ka ahayn boobka iyo ay wada dowladda soomaaliya u hogaamiyo ama qeybaha ra-iisul wasaare xasan cali kheyr islamarkaani aysan aqoonsanan doonin natiijada kasoo baxda doorashadaasi wax kasta oo halkaasi ka dhacaba dowladda soomaaliya ayuu uga digay inay maamulka galmudug gelisay dib u dhac iyo qalalaaso cusub islamarkaasina halkaasi malaayiin doolar uu khasaarisay ugu dambeyntii madaxa xukuumadda galmudug ayaa ugu baaqay danleyda siyaasadeed ee maamulkaasi inay isugu yimaadaan kulan looga tashanayo aayaha galmudug laguna dhisayo maamul loo wada dhan yahay islamarkaasina halkaasi dowladda federaalka soomaaliya ka bannaan si kastaba ha ahaatee xiisad ayaa iminka dhacday mar ayay ahayd shalay markii federaalka soomaaliya ay sheegtay in haddii ay ka baxdo wada shaqaynta ama doorashada ee ahlu sunna wal jamaaca ay gebi ahaanba dan u ahayn dowladda nabad iyo nool islamarkaasina taasi aysan macquul ahayn laakiin hadda maanta ayay baxday oo ahlu sunna wal jamaaca waa ay ka baxday si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa washwash dhinaca kale shuruudo adag ayaa lagu xiray dhinaca kale shuruudo sagaal qodob ah oo lagu xiray musharaxiinta madaxweynaha galmudug islamarkaasina maantaba qaarkood la sheegay inay shuruudahaas kasoo baxeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee iminka laysku haystay ahlu sunna wal jamaaca ay gebi ahaanba ka baxday iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug si kastaba ha ahaatee guddigani maanta lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale ahlu sunna wal jamaaca iminka gaashaanka u daruurtay guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray 9 qodob oo lagu baahan yahay inay fuliyaan musharaxiinta waxaana ugu muhiimsan inay qofka yahay muwaadin soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada galmudug islamarkaana uu haysto shahaado jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamineed ee 5 sano lasoo dhaafay sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa qeyb ka ah in musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada laga doonayo inuu bixiyo lacag dhan 20,000 oo dollarka maraykanka halka madaxweyne ku-xigeenkana laga doonayo inuu bixiyo lacag dhan 10,000 oo dollarka maraykanka ah si kastaba ha ahaatee shuruudahaasi ayaa hoos lasoo saaray waxaa la yidhi kow muwaadinka soomaaliyeed kana soo jeeda golaha galmudug deegaanada galmudug iyo galmudug ama galgaduud ahna muslim guta waajibaadkiisa diiniga ah ayaa la yidhi labo caafimaadkiisa maskaxeed inuu taam yahay oo haysta halkaasi warqad caafimaad da-diisu inay ka yarayn 40 sano kana weynin 70 jir inuu leeyahay aqoon aan yarayn ama ka yarayn uu yidhi heer jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamiye iyo maamul khibradeed oo ka yar ilaa aan ka yarayn ilaa 5 sano waa in lagu xukumin dembi ciqaabeed ayaa layidhi si kastaba haatee qodobadaasi ayaa sii socdo oo halkaasi loogu talagalay halkaasi iminka ay ahlu sunna wal jamaaca gebi ahaanba xiriirka u dirtay si kastaba ha ahaatee guddigan hadda ku dhawaaqay in ay dooranayaan madaxweynaha islamarkaasina xilliyadii ay ku dhawaaqeen ma socon doontaa mase sheekada waa gubataa si kastaba ha ahaatee xiisadu waa washwash fadlan nala joog oo subscribe saar guddoomiyaha doorashada maamulkaasi ayaa waxaa la leeyahay sidii loo rabay ama ahlu sunna wal jamaaca ay rabta maysan noqonin wararkii ugu dambeeyey ayaa soo dhacaya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug oo la shaaciyey ku-xigeenadiisa
guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudugga ayaa goorno soo saaray jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku xigeenadiisa. Jadwalka ay soo saartay guddiga doorashada galmudugga ayaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay dhacayso 30 bisha Janaayo, waa bisha tan aynu ku jirnay oo ku beegan maalinta Khamiista, isla markaasina halkaasi gabi ahaanba la dhaari doono. Haddaba jadwalka ayaa sida tan u qornay: dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaa la leeyahay 21 Janaayo. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka ee murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka 22 ilaa 23 Janaayo. Nasiino iyo olola doorasho ayaa la qaadanayaa 24 ilaa 25. Dhegeysiga khudbadaha murashaxiinta madaxweynaha 26 Janaayo ayay bilaabanaysaa, halka dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku xigeenkana ay bilaabanayso 27 Janaayo isla bishanitan. Nasiino iyo olola doorasho kadib 8-9 waxaa la qaadanayaa nasiino 2 biri, isla markaasina xildhibaanada lagu kala iibsanayo malaayiin doolar lacag ah filla Soomaaliya ayaa fararkaysa, halkaasi lacag alla lacagtii Muqdisho laga qaadayna halkaasi indhaha loogu daboolayo xildhibaanada. Qabashada doorashada madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka ee dowlad goboleedka maamulka galmudug ayaa la qabanayaa 30 Janaayo, isla markaasina maalintaasi ay noqon doonta maalintii kala baxa aheyd ee halkaasi ay ku kala jabi lahaayeen ama nabad iyo nolol ayaa guuleysanayso ama mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guuleysanaya doorashada madaxweynaha. Maya waxaa la yidhi dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ayaa isla 30 maalintaas hore lagu dhawaaqayaa, halkaasi degdeg ayaa ka jiro isla maalinta madaxweynaha la doortay. Isla maalintaasne ama saacadi kadib dhaarinta ayaa lagu dhufanayaa xilka, ayuu la wareegayaa, lama sugayo madaxweyne xaaf inta uu kasoo dhisayo galkacyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaf ayaa isagana halkaasi ka wado ololihiisa doorashada, isla markaasna waxaa la filayaa inay galmudug yeelato 2 maamul goboleed, 2 madaxweyne iyo 2 baarlamaan, sidii ka dhacdaybo maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Wararkan ayaa kusoo diri doonaa. Sidoo kale waxaa faahfaahin kasoo baxaya in halkaasi ay diiday Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dhinaca kale, fanaanka Qadar Ibraahim Keyo oo la sii daayay, isla markaasina saacada kor la sii daayay, warbaahinta qaar ayaa sheegaya inuu xurriyadiisii dib u helay. Fanaanka Qadar Ibraahim Keyo oo 3 toddobaad ku xirnaa magaalada Addisaba ee dalkaas Itoobiya, siidaynta Qadar Keyo ayaa waxaa gacan ka geystay xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ah xildhibaanka ku matala golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arrintani darteed uga baxay Muqdisho muddada uu ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo siidaynta Qadar Keyo. Fanaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar Qadar Keyo ka xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addisaba ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa weli faahfaahin kama bixin sababta Qadar loo xiray, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto arrimaha dhanka sharciga socdaalka, isla markaasina laga yaabo inuu fiiso faylsa watay. Si kastaba ha ahaatee, Qadar ayaa iminka lasoo deyna, waxaana macquula inuu halkaasi warbixinta u dhiibo. Dhinaca kale, war degdeg oo iminka soo baxaya ayaa sheegaya in Ahlu Sunna wal Jamaaca ay shirka iskaga baxday xildhibaanadii halkaasi joogayna ay soo saareen hanjabaad, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn dusha u saareen. Dhanka kale, xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka galmudugga ayaa waxa ay maanta si cad uga soo horjeesteen guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamare. Waxaa la yidhi shan mudane oo ka tirsan 13 xubnood ee guddiga doorashada madaxweynaha galmudug, kana mid ah kuwa Ahlu Sunna oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb, ayaa waxa ay sheegeen in guddiga ay faragelin ku hayso dowladda Soomaaliya. Xubin ka mid ah guddiga ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay u taagnaa khilaaf la xiriira doorashada galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, isla markaana doorashadaasi la hor istaagay ayay dhaheen. Waxa uu sheegay in faragelin toose ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha galmudug, sidoo kalena oo wakiil uga yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Gacal. Shan xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada madaxweynaha galmudug ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay shakhsiyaad gaar ah la doonayso inay noqoto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada galmudug, isla markaasina canaan culus halkaasi soo jeediyay. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi khilaaf ayaa laga yaabaa inay halkaasi weyn ugu soo baxo haddii mar doorashada ay iskaga baxdo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Halkaasi waxaa macquul ah Saami Qaybsigii galmudug inuu halkaas ku burburi doono inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shuuntooda iyo waxay samaynayaan iyo waxay soo saarayaan asagu farageliyaan ay mamnuuc ka tahay, xataa inuu ka hadlo oo dhextago ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddiga u yimid oo yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaad u dooranaysaan hebel,
dooranaysaan gudoomiye kuxigeen, waxaad ku dooranaysaan heer anaa heshiis gudoomiye. Arrintaasoo shuruud ah u nahay dastuurka dowlad goboleedka galmudug inaysan ku qornayn waajibaadkiisa iyo awooddiisa aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, kuwaasi waxay ahayn xildhibaanada ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca, isla markaasina guddiga doorashada ku eedeeyay inay halkaasi musuqmaasuq wadaan. Waa guddoomiyihii cusub ee la doortay ee galmudug ee baarlamaanka ayaa waxa uu leeyahay halkaasi waxa uu geeyay guddoomiye doorasho, isla markaasina u xaglinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeynta waa sii socotaa. Si kastaba ha ahaatee, wararkeen xiga ayaan kusoo tabin doonaa. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.